daawadayaal kusoo dhawaada caalamsida media, fadlan haddii anagu cusubtahay subscribe saar beelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. dhagar-qabayaashii dilay jiray hablaha xaamiladaha isla markaasina ka furan jiray dahabka iyo dadka shacabka mobilada ka furan jiray qaarkoodna dil caadiya geystay ayaa gacanta lagu dhigay. isla markaasina dhagar-qabayaashan ayaa xukun adag lagu riday kadib markii ugu dambeysay la qabanayay askari aad u tababaran ee dalka dibaddiisa tababar kusoo qaato jaamacad kasoo baxay oo iska socday ayay ku dayeen inay dhacaan. isla markaasina si habsami leh ayuu ugu qaaday bistooradii kadibna ayaga mid ka dhaawacay. sidaasna lagu soo qabtay ayaa maanta maxkamadda lasoo taagay isla markaasina xukun ciqaabaha la marsiiyey burcad dhac u geysan jirtay shacabka muqdisho oo xukun lagu riday isla markaasina lasoo bandhigay sawiradooda. maxamed cabduqaadir maxamed cumar cabdikaafi cabdi jaamac warsame iyo cabdirasaaq maxamed abshir khayre ayaa loo haystaa in ay yihiin koox ka qaadayaal ah oo loola jeedo koox dhac u geysan jirtay ama ku geysan jirtay bistooladaha iyaga oo isticmaalaya bajaaj waxa ayna dilaan qofkii isku daya ama isku dhejiya agabka ee markaasi xilligaasi ka dhacayaan sidoo kale telefoon iyo kombyuter ama dahab haddii qofkii isku dhejiyana halkaasi ay xabad ku dhufa jireen. si kastaba ha ahaatee saddexdaa nin ayaa waxay wada jireen mooto bajaaj isla markaasina mar allaale qofka markii ku hor jiraan ayay qoorta ka saari jireen bastoolad isla markaasina waxa ay wata ay ka dhex jireen. si kastaba ha ahaatee 23-kii agooska sanadkii agoosto ee sanadkii tegay ayay weerar furasho ah ku qaadeen askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka si gaar ahna u tababaran oo xilligaasi ka yimid jaamacad waxaanu mareeyey ayaa layidhi isku daygoodii isaga oo ay u suurto gashay inuu dhaawaco mid ka mid ah kooxda ka qaadayaasha ah halka kuwa kalena ay ka baxsadeen xilligaasi balse markii dambe oo ay dabagal ku sameeyeen hay-adda amniga ay soo qabteen saddexda eedaysane bishii 9-aad ee sanadkii na dhaafay. si kastaba ha ahaatee askarigan ayaa waxa uu ku dhigay kii bastoolada haystay kadibna asagii ayuu ku dhaawacay halka labadii kale ay baxsadeen laakiin markii dambe lagu raadjoogay kadibna lasoo qabtay. hay-adaha baarista ciidamada amniga ayaa ka gutay waajibaadkoodii baarisadeed waxa ayna xafiiska xeer ilaalinta ay kusoo wareejiyeen kiiska 3-aan eedaysane ee burcadka ah isla markaasina laga yaabo inay dad hore u dileen haween ah. xafiiska oo ka duulaya waajibaadkiisa baaris ayaa kiiska horgeeyey maxkamadda ayaa weydiistay garsoorayaasha in eedaysanayaashan loo gudbiyo xabsiga dhexe ee garsuga ahaan 5-20-kii nofembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay isla markaasina xabsiga la geliyey. baaris dheer kadib xafiiska xeer ilaalinta ayaa codsaday in la muddeeyo 18-kii janaayo ee sanadkan dhagaysigooda dacwadda ka dhanka ah maxkamadda. cabdullaahi maxamed cumar ayaa layidhi cabdikaafi cabdi jaamac warsame iyo cabdirasaaq maxamed abshir khayre waxa ayna maxkamadda ogolaatay dalabka xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee bishii aynu ku jirno ayaa layidhi. saddexda eedaysane ayaa mid kasta fursad loo siiyey inay ka jawaabaan eedaha ay usoo jeediyeen maxkamadda oo ay hore usoo diyaarisay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee sida gaarka baaris ku sameyso. eedaysanaha 1-aad maxamed cabduqaadir maxamed cumar xalane ayaa u sheegay garsooraha in uu bixiyey $2 oo mid ka mid ahay labada eedaysane weydiistay kaasi oo ay iyagoon horey ka dhexaysan waxaa layidhi aqoon hore ka dhexaysan balse aysan jirin wax fal dembi ah oo uu kala qayb qaatay labadaani eedaysane. cabdikaafi cabdi jaamac warsame oo ah eedaysanaha 2-aad sidoo kalena ahaa eedaysanaha isku dayay inuu dilo askariga marayay xaafadda taleex ee degmada hodan ayaa maxkamadda u sheegay in uu jiro shaqsi kale oo isna ka mid ahaa kooxdani oo xilligaasi kula jiray howlaha burcadnimada ah waxa uu sheegay in uu ku hubaysnaa bistoola tatee ah sidoo kalena hadda ka hor saldhigga degmada wadajir loogu xiray arrimo tugnimo ah. eedaysanaha 3-aad cabdirasaaq maxamed abshir khayre ayaa ahaa milkilaha mooto bajaajka waxa uuna u dhiibi jiray sida uu qirtay eedaysanaha 2-aad mana jirin wax kale oo xiriir ah oo kala dhexeeya marka laga yimaado inay fahansanaayeen sida uu sheegay garsoorayaasha. xafiiska ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ay kusoo ogeen 3-aan eedaysane oo dhaqan ahaan shabaha kuwa wax dhagra ee ka tirsan ururka argagixisada. khareenada u dooday eedaysanayaasha ayaa maxkamadda weydiistay in lasii daayo xoriyadiisan eedaysanaha 1-aad oo ay xafiiska xeer ilaalinta ku waayeen wax dembi ah marka laga reebo inuu caawiyey yar saaxiibkiisa halka labada kale uu codsaday in loo fiiriyo qodobada dembiga fududeeya isla markaasina ciqaab adag aan la siinin kaasi sidaasi waxaa yidhi
qareenada u doodaya dhalinyarada garsoorayaasha oo ka baaraan degaya xukunka dacwadda iyo mugga kiiska ayaa ugu dambeyntii go-aan ku gaaray in maxkamadda maxamed cabduqaadir maxamed cumar la siiyo xurriyaddiisa haddii uusan jirin dembi kale ah halka cabdikaafi cabdi jaamac warsame lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah sidoo kale maxkamadda ayaa ku xukuntay cabdiqaadir maxamed abshir khayre 5 sano oo xabsi ciidan ah sida uu sheegay dhinaca dacwadda gaashaanla sare xasan cali nuur shuuti guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xukunsanayaashan ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 30 cisho haddii kale xabsigooda ay leynta ku cabiyaan. Si kastaba ha ahaatee, dhalinyaradani ayaa waxay ahaayeen dhalinyarada moota bajaajka iyo bistooladaha waxa ku dhaca. Kuwaasoo kale oo badan ayaa jiro, islamarkaasina laamaha ammaanka ayaa ku daba joogo. Cid kastoo dhalinyaro ah ama bajaaj wax ku dhaco ama shacabka masaakiinta ah isku daya inay luuqyada u istaagaan ee wax ku dhacaan 8 sano oo xabsi ciidan ah ayaa sugaysa. Cumar Finish oo ka adkaaday hal arrin mas-uuliyiintii xilka ugu horreysay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xariga ka jaray xarunta waxbarashada gobolka Banaadir oo muddo 30 sano ah kadib dib loo hirgeliyey, kaas oo ka qayb noqon doona xoojinta adeegyada waxbarashada. Waxaana daah furka xafiiskaasi goobjoog ka ah ayaa la yiri hogaamiyaasha dalladda waxbarashada ee dalka Soomaaliya. Xarunta cusub ayaa laga hirgeliyey degmada Xamarweyne iyadoo ay ka kooban yihiin dhowr qaybood oo bixin doonto adeegyada waxbarashada ee gobolka Banaadir si loo helo waxbarasho tayo leh oo bilaash ah iyo in laga baxo baahida waxbarashada ee taagan, ayaa layiri. Mas-uuliyiinta ayaa kormeeray xafiisyada ay xaruntaasi ka kooban tahay, waxayna ku kala dardaarmeen madaxda xaruntani inay dardar geliyaan horumarinta waxbarashada caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa layiri. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ee mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa ka hadlay sida ay maamulkiisa uga go'an tahay horumarinta waxbarashada ee dalka. Maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo daladaha waxbarashada oo iska kaashanaya waxaa layiri waxaa inaga go'an sidii aan u soo celin lahayn waxbarasho tayo leh ee lacag la-aan ah. Xaruntani waxaana ugu talagalnay sidii loo dabooli lahaa baahiyada waxbarasho ee ka jira degmooyinka gobolka Banaadir iyadoo la isugu xirayo qayb, ayaa layiri. Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ahna xildhibaan mudane Cabdullaahi Goodax Barre ayaa faahfaahiyey dadaalka ay xukuumadda Soomaaliya ugu jirto sidii loo buuxin lahaa baahiyada waxbarasho ee dalka ka jira. Xukuumadda Soomaaliya waxay dadaal xooggan ugu jirtaa sidii loo horumarin lahaa waxbarashada dalka, gaar ahaan waxaa caasimadda ka fulinay dhowr mashaariic oo lagu xoojinayo adeegyada waxbarasho ee caruurta ay u helaan fursado waxbarasho oo la mid ah midii barisamaadka, ayaa layiri. Ugu dambeyntii, Cumar Finish ayaa u muuqda mid ka adkaaday dhinaca shaqada iyo hawsha adag oo uu qabto muddada kooban ee maamuladii ka horreeyey, iyadoo dad badan ay ku sheegeen inuu helay mashaariicyo horey loo diyaariyey oo dhammaantoodba gabagaba ahaa. Si kastaba ha ahaatee, Cumar Finish ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ku guuleystay dhammaan madaxdii ka horreysay. Dhinaca kale, meydad mas-uuliyiin lagu dilay oo laga helay magaalada Baardheere ayaa warar dheeraad kasoo baxaya. Wararka ka imaanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in xalay halkaasi kooxo hubaysan ay ku dileen 3 nin oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi. Kooxo hubaysan oo heebtooda la garanaynin ayaa xalay guryahooda kala baxay 3 nin oo guddoomiyeyaal ka ahaa xaafado ka tirsan degmada Baardheere. Raggani guryahooda lagala baxay ayaa saakay meydkooda laga arkay gudaha Baardheere, ayaa la yiri. Sida aan wararka ku helayno, mid ka mid ah 3 guddoomiye xaafadeed ayaa la gowracay halka 2 kalena lagu dilay rasaas, waxaana baxsaday kooxdii ka dambeysay dilka loo geystay guddoomiyeyaashaasi. Ciidamada ammaanka ayaa saakay howlgallo baaritaan ah ka wada degmada Baardheere ama maanta ka wada Baardheere ilaa iminkadan. Dilka 3 nin oo caan ka ahaa Baardheere ayaa cabsi badan ka abuuray gudaha degmadaasi, isla markaasina shacabka cabsi weynay ka abuureen. Maamulka degmada Baardheere ayaa weli ka hadlin dilka xalay loo geystay guddoomiyeyaal ka tirsan xaafadaha degmadaasi. Sida kale, ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka loo geystay guddoomiyeyaashaasi, isla markaasina ee dadka shacabka halkaasi ku argagaxeen. Maadaama la dilay dad madaxa ayaa iminka waxaa la leeyahay dadka shacabka ah si fudud ayaaba iyagana loo dili karaa.
dhinaca kale beesha caalamka oo doorashada dalka kala hadlay xaliimo yarey kadib saxiixay farmaajo. Wakiil ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xubnaha ka socday qaramada midoobay iyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shir ku yeesheen howlaha doorashooyinka soo socda ee bilaabanaya sanadkan dhammaadkiisa. Kulanka oo ahaa mid lagu kala qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ayaa looga wada hadlay tallaabooyinka xiga ee diyaarinta doorashooyinka qof iyo cod ah kadib markii madaxweyne farmaajo saxiixay sharcigii doorashooyinka ee Soomaaliya. Kulanka oo lagu wadaagay macluumaadka doorashooyinka waxaa wada guddoomiyeyaasha guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliime Ismaaciil iyo wakiilada UN-ka Soomaaliya Mason ayaa la yiri, iyadoo hoosta laga xariiqay xaqiijinta doorashada dalka sida nabdoon uga dhacdo islamarkaasina si nabdoon lagu gabagabeeyo. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa weli waxa ay ku adkaysanayaan in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, iyada oo dad badan siyaasiyiin ah ay aaminsan yihiin in doorasho qof iyo cod ah ay dhici karin sababo amni awgeed, ayaa layidhi. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliim Yarey ayaa sidoo kale weli la imaan wax qorsho ah oo ku aadan habka ay ku dhici karto doorasho qof iyo cod ah, waxaana laga cabsi qabaa inay waqti luminayso si xilli dambe ay u tiraahdo doorasho ma dhici karto, isla markaasina halkaasi madaxweyne farmaajo uu jaanis ku helo oo halkaasi uu ku helo inuu xilka kororsado. Si kastaba ha ahaatee, si cad looma soo bayaaninin ama dowladda federaalka Soomaaliya maysan ku dhawaaqin dalka in uu ka dhacayo. Madaxweyne farmaajo maadaama uu saxiixay inuu waxa la doonayaa in filla Soomaaliya ay shaaciso dalka inuu isku diyaarinayo doorasho qof iyo cod ah, kadib ayaa ummadda Soomaaliyeed u hagaagi doontaa halkii qaabkii ay doorashadu u dhici lahayd. Halkaa naga daawanaysa waa Cali Siida Media, fadlan nala joog.